السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وندين سلامي دمان أصحابتك كحورن كنال كينا أصحابي ما أنت عشر كنا وحكي سابسين أي سيدي أيا تشيك ميد لوجو سميا أديكو هاي سيتيد لبرك runtii waxaan xasuustaa markaan jeeska bilaabayay in waxyaabaha ugu badan ee checkmate-ka in lagu sameeyo dhib igu ahayd waxay ahayd markaan aan haysto hal rug mararka qaarkood ayaa waxaa dhici jirta inaan qaato drow anoo hal rug haysto casharkaasna wuu soo socdaa insha allah laakiin hadda waxaan filaa laba rug in ay hal rug ka fududahay sababtoo aad iyo aad ayuu ugu fudud yahay processka sidaas awgeed adiga waxaan ku leeyahay qof aad iyo aad iyo aad u nasiib badan ayaa tahay oo aniga nasiib sidaan oo kale ah cashar youtube-ka ku jira oo si taxanaa u socdo maanan soo arkin oo weliba af soomaali ku baxaya marka waxaan ku leeyahay qof aad iyo aad u nasiib badan ayaa tahay oo nasiibkan aniga aanan helin ayaad heshay marka hadda waxaan sharaxayaa sidee ayaa checkmate loogu sameeyaa laba rug haddaba marka sidee ayaan u sameynaynaa checkmate intaanan marka hore checkmate sameynin waa inaan fahnaa idga guud idga guud waxay tahay horta inaan gaarno sidaan oo kale yacni dhankan inay ruug ka xirto dhanka kalena ay ruugga ka weerarto boqorkan madow markaas ayaan waxaan leenahay checkmate oo hadda haddaa fiirisid ruuggan inta ayay khatar ugu haysaa hadda way weeraraysaa intana uma ordi karo saddexdaa meelna ma aadi karo oo waxaa noo hayso ruuggeena kale waxaan rabna inaan gaarno waa sidaan oo kale marka waxaan u baahannahay step by step inaan u gaarno ujeedka labaad waxay tahay ama idga labaad waxay tahay boqorka madow waxa keliya uu mar walba isku dayi doono waxay tahay maadaama ruugyadeena aysan mar walba isdifaaci karin waa inuu weeraraa sababtoo ah haddii mar aad labada ruug isdul dhigtid markaas sidaan oo kale ma gaari karno sidaa hadda ujeedid labada ruug isma kor yaalaan oo sidii jaranjarada oo kale way isdhinac yaalaan sidaas awgeed mar walbaba maadaama ay daciif yihiin wuxuu boqorka madow isku dayi doonaa inuu soo weeraro annagana waxaan ka dheeraan doonaa markuu xaggeena soo aado uu rabo in uu annagana soo weeraro waxa koobaadaan samaynayna horta waxay tahay inaan boorka kusoo yareyno waxa koobaada horta aan samaynaya waxay tahay waxaan tagayaa a3 oo ah halkaas a3 markaan tago ujeedka aan a3 u tagayo waxay tahay inaan boorka soo yareeyo oo hadda waxaan haystaa saddexdan oo lagu dhuftay sideedan sideed ku dhufo waa 24 boorka ka mid ah boqorka madow ma awoodo inuu imaado waxaan hadda ka haysanaa 64 boorka wuxuu ka kooban yahay dabcan sidaan hore idinku soo sharaxay 64 square 24 ka mid ayaan hadda ka haystaa boqorka madow awood ma lahan wax kale ma samayn karo wuxuu si toos ah u abaari doonaa si uu u weeraro rugan okay markuu rugan soo weeraro waxaan tegaynaa haddale asaga ayaan si toos ah u weeraraynaa oo waxaan tegaynaa h4 hadda asaga ayaan si toos u weeraraynaa oo weerar ayaan ku haynaa ma awoodo in uu hadda inta kusoo laabto waa inuu dib u degaa markuu dib u degayana waa inuu u degaa b5 sababtoo ah b5 wuxuu sababtoo ugu degaya waxay tahay haddii ay damacdo ruuga inay a5 imaado si uu u qabto okay b5 ayuu tagay annaga mar walba waxaan idin iri marka waa inaan ka fogaanaa meeshuu boqorkan madow inaga weeraraya waxaan tegaynaa okay waxaan tegaynaa g3 oo ah halkaas sababta u tagaynaa waxay tahay oo aan u tegaynin h4 oo halkaas ah step by step uma socon karno oo sidii jaranjaradii uma socon karno waxaan rabnaa sidii jaranjaradii oo kale in midkaan u dhaqaaqo midka kale aan ka daba dhaqaaqno ilaa iyo meesha ugu dambeysa aan gaarno oo ah sidaan okay marka aan g3 imaano boqorka madow markaan wuxuu fahmayaa in dhinacan laga soo weerari doono wuxuu intuu soo aadaya marka oo ah c5 markuu soo aado annagana waxaan imaanaynaa g5 oo halkaas ah inta uma soo gudbi karo xasuusno inta uma soo gudbi karo waa inuu dib u degaa okay markuu dib u dego hadda bal fiira boorka waxaan ka haysanaa 5tan lagu dhuftay 8dan 40kaas meel hadda ma awoodo inuu imaado 40kaas meel okay markuu tagay d6 ayuu tagay dabcan sida jaranjarada kale ayaan u baahannahay inaan u soconno waxaan tegaynaa annagana h6 inta uma soo laaban karo xasuusno ruuggeena ayaa noo hayo waa inuu dib u degaa marka okay dib markuu u dego waxaa kaloon qabanayna madaxay tahay marka anigana waxaan tegaynaa g7 oo ah halkaas inta uma soo laaban karo oo waxaa noo hayso ruuggeena boqorka madow wax kale ma samayn karo awood kale ma haysto oo aanan ka ahayn in ruugyadan daciifka ah u weeraro sidaas awgeed wuxuu tegayaa f8 oo ah meeshaas si uu u weeraro ruuggan meesha taagan annagana waxaan si toos ah ugu dheeraanaynaa a7 si aanba uga fogaano inuusan soo weerarin next time haddii inta ugu dhaqaaqo
ruugan waxay imaan doontaa meeshan lacala haddii uu imaado e8 ruugan waxay tegi doontaa h8 sidaas awgeed asaga ma rabo in h8 la tago h8 la tago marka meeshan ayuu taagan yahay wuxuu tegi doonaa j8 si uu u difaaco h8 j8 markuu tago wuxuu noo diiday inaan tagno h8 sababtoo ah haddaan tagno asaga ayaana qabanaya waan ka dheeraanayna marka waxaan tegaynaa b6 waxa uu sameeyaba movekuu sameeyaba haddii hore u baxo iyo haddii gadaal u baxoba ciyaartu way dhammaatay oo waxaan tegaynaa b8 oo ah halkaas ciyaartana sidaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.